السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا مانتا اي مقال عصب اي فادو مجانال اصحابي وادن سلام ملك استو ادونك اكو جوكتان مانتا ايو مقال عصب وحوكو سابسيني هاي شوبينكي سيد ادين شاقاي مرتد قاسكا ان شاء الله تعالى واني لقد بقيدونا مانتو حانسو سميسانينا او رمضان اي تهي شوبين ايان سو سميسانينا ان شاء الله تعالى sidaas iyo la socosho wanaagsan sidaad u jeedaan gaariga ayaan saaranahay dhamaanteena familygeena masha Allah waxaan soconaa mool insha Allah waan ka soo adeeganeena la socosho wanaagsan asxaabey dhamaanteena subscribe ka like ta share ka insha Allah waan idin ka codsanaya mar walba iyo markasto aan niga codsanaayo subscribe ka like ta share ta insha Allah waad ii fulu doontaan hadii Ilaahay idmo وأيدن سلام أصحابتي دمانتين ملك استودون كأك جوكتان رمضان كريم دمانتين بق وأيدن حيسي عفي عفي مات أيا أيدن رجينا يا سيدا أن جعلهاي إلهي أيدن كيس وأجدين هذا قارق أيا كدقنينا إسلام مولكي أيا صغرني ما شاء الله سيدا أجدان بيبي جيجا يو فميل جيجا وضا صعنا marka mashaallah alaabtan meeshan ku dhigsan ayuu jaclaaday ayuu taabsanayay sida uu wada jeedaan marka asxaabey sidaas iyo la socosho wanaagsan waad u jeediin mall weyn oo shopping ayaan joognaa waa mall qurux badan oo mashaallah asxaabey video gan hadad ka shaan inshaallah like ta subscribe ka share ta comment iga quruxda badan sidoo kale waan u xiisay dhamaantiinaba waa mashquulsantiin waa idin ogahay sida uu wada jeedaan alaabaha ramadaanka isku dubaridka waaye insha Allah marti qaasana waa igu soo food leedahay sidaas darteed ayaan taan fiidiyooyada ugu mashquulay masha Allah asxaabey waa idin karaal gelinaya dhamaantiinaba waa idin jeclaa waa idin xiisay ramadaanka caafimaad ku dhameysta ilaahay idinkiisa caafimaad ku sooma caafimaad ku dhameysta insha Allah marka sida uu jeedaan meeshan ayaan shopping ka sameysanaya moolka quruxdiisa ayaaba qabatayba inaan soo duubo fiidiyogaan ila share garowo masha Allah mool shidan ayuu ahaay sida uu wada jeedaan oo qurux badan oo alaab walba aad ka helaysid masha Allah marka asxaabteyda qaaliga ahayd inta cusub hadda igu soo biirtay waxaan jecelahay insha Allah commentiga quruxda badan inay wax walba igu reebaan insha Allah marka waad idin ka soo jawaabi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo marka asxaabteeda sida uu wada jeedaan waa alaabta doolshada sida uu wada jeedaan ba asxaabey meeshaan waxaan u maaday adeegayga khaaska ah roog ayaan u maaday iyo alaabo kale oo aan ka rabo insha Allah marka sidaas iyo la socosho wanaagsan waa u jeedin rooga Turkiga roog kale oo isku jijir ayaa meeshaan lagu hayaa masha Allah marka anigana waxaan jeclahay roogii aniga qaaskii ahaay oo master roomkayga ku aboostiga ahaay soo saaray qurxinaay insha Allah inaan meeshaan ka helo ayaan rajaynayaa sidaasoo kale waxaan jeclaa asxaabteyda inaad mar walba fiidiyooyada aad ii share garaysaan hadda fiidiyooyada ii share garaysaan asxaab cusub ayaa nagu soo biirayso subscribe-ka ayaa noo badanaya views-ka sidoo kale waad u jeediin meesha aan marayno maanta alxamdulillaah yaa daawashada hadii intaas ay subscribe kooda aan heli lahay ilaahay kuma sahleeshinin masha Allah inta i daawadeen waan kugu mahad celinayaa waxaan jeclahay like ta iyo subscribe kana inay insha Allah ilaahay ka soo qaadi doono marka wax walba waxa waaye qadar waaye marka insha Allah halahaas buu waxaa laga helaa walaal jiro insha Allah marka meeshaan waxaan ka jeclaaday alaabo qurqurux badan oo indhahayga soo jiidata ayaan ka arkay marka saas darteed ayaan u soo galay marka asxaabey sida u jeedaan meeshaan waa meeshii ugu dambeysay aan ka rabo inaan shoppingkayga ka dhameysto alaabo barkimooyin iyo wax baan ka rabaa insha Allah marka waxaan jecelahay inaad ila socotaan inaad mar walba waxaan jecel alaabooyinkan waa u jeediin waa alaabihii sambuusaha lagu dubaayay marka insha Allah marka waxaan jecelnahay sidaad u wada jeedaan moolka waa mool qurux badan marka bahaladan ayaan jeclaaday quruxdooda ayaa isoo jiidatay kaxabad ayaan kala baxayaa waayo anaga mastaradeen aad ayay u yaryar yihiin nafis badan ma lahan insha Allah marka waxaa idin tusi doonaa markaan alaabaha aan gadgado insha Allah guriga siduu ku soo bixi doono iyo siduu naqo doono idinka ayaa laga rabaa
marka martida qaaskan oo ogtihiin hadda sidaas ayaan shoppingkay ku soo dhameystay banaanka ayaan soo baxay gaari ayaan sugayaa gaariga inta aan sugayaa ayaa idin tusay meesha aan soo galay maasha Allah dan xaafadeeda ayaan imaaday alaabaha soo baxsado alaabaha binkiga binkigaas ayaa ka shidan tahay tookadan marka maasha Allah dooqayga waaye yaa iyo dad badan oo ila dooqeen marka binkigaas ayaan rabaa insha Allah inaan nila wadaago markaan guriga sharxo onto toosiyo sidaa uwada jeedaan firaashka beebiga waaye maasha Allah busto sidaa markaa u taqaaniin marka insha Allah markaan guriga toosiyo oon hagaajiyo sidaa uu kusoo bixi doono quruxdiisa binkigaas sidaa uu naqo doono insha Allah commentiga ayaa igu reebi doontiin martideeda qaaskana markaas ayaa arki doontiin insha Allah fiidiyooyadan si fiican laygu sii sheer gareeyo asxaab cusub sidee noogu soo biirto ilaahay idinkiisa asxaabey waxaan jecelahay fiidiyoogiyan fiidiyooyada ku xigo insha allahu tacaala inaad sidaas ila socotaan aad mar walbana aad ii garab taagnaataan ilaahay idinkiis binkidaas ayaa ka shidan tahay daahmankii waayo kuwaasna insha allah marka asxaabee waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo ramadaanka caafimaadkiisa ilaahay samee sacaadaha noogu dhameeyo ramadaanka kuu ku faa'iideysta allaha naga dhigo insha allah marka asxaabee markaan guriga sharxo ayaa idinka dabageynayaa alaabahan hadda waxa waaye waan ila sheer gareeyay sidaan usoo shopping gareystay marka waxaa ii dhiman keliya guriga markaan sharxo martidii iyo ii soo socota oo qaaska ah markaas ayaa arki doontay islamarkii cunugeyga ayaa waxaas ku halhaleeyay waad iska ogtihiin ilmaha waa iska barakeysan yihiin markay wax arkaanba islamarkii way jeclaanayaan waa ku dhegdhegayaan way taataabanayaan marka islamarkii aan ku dhahay waa la buraashay barkintii yareed marka asxaabee sidaas iyo waxaa idin rajeynayaa ismaqal dambe oo xiiso leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi